Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa saa ciwaanka hore kusoo aragteenba calaamadaha ugu muhiimsan ee isku arki karto gabadha uurka bilowga ah. Okay? Runtii calaamadaha aad ay u badan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha main pointska ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee haddii ay isku aragtid la dhihi karo waxay u badan tahay in aa uur qaado. Okay? Calaamada koowaad waxay noqon doontaa in ay isbeddel ku imaadaan naasahaaga, ayna ku imaadaan barar. Okay? Gabadha waxay isku arki doontaa in naasaheeda ay ku imaado barar, xanuun iyo sidoo kale kalarka qaybta sore inay isbeddesho. Sababtoo ah gabadha waxay isku diyaarin doontaa markii uur qaado, markay dhasho kadib inay ilmo nuujiso. Markaan ayuu bilaabi doonaa inuu isbeddel ku dhaco naasaheeda. Calaamadaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay in isbeddel ku imaado naasahaaga. Lambarka labaad, caadadii oo ka maqnaata. Okay? Gabar kasta waxay leedahay waqti go'an oo cayiman oo caado u imaato. Okay? Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay caado u imaato 21 beri kadib, 25 beri kadib gabdhaha u imaato. Xaddi ugu badan la rabo waa in 35 beri kadib inuu ku imaado, qofka ugu badanba. Hadduu dhaafo 35 beri kadib caado hadduu ku imaado micnaheedu waxaa waaye wax fiican maaha. Okay? Waa inaad dhakhtar aadaa. Midda kale aan kuu sheegay xitaa waa inaad ogaataa waqtiga caada uu ku imaanayo. Ma 20 beri kadib uu ku imaadaa? Waa inaad mar kasta xisaabsataa. Okay? Gabar kasta waxaa laga rabaa inay xisaabsato caadada waqtiga uu imaado. Tusaale ahaan, hadduu ogeyn caadada waqtiga ku imaado, ka xisaabso maalinta koowaad caadada kugu dhacdo ilaa maalinta kale caadada kugu dhaceyso koowaad. Waqtiga u dhexeyso xisaabso, waa inta beri ee u dhexeyso caadadaada. Okay? Kaas waa gooni. Marka haddii caada ay kaa maqnaato, waxay u badan tahay inta badan inaad uur qaadid. Laakiin sidoo kale waxay noqon kartaa cudur. Okay? Kaliya ma noqon karo uur inaad qaadid. Waxay kaloo noqon kartaa inuu cudur jiro. Waxay u baahan tahay inaad baaritaan badan sameysid haddii waxyaabo kale caafimaadkaaga xataa uu liito si loo ogaado inuu yahay cudur iyo inuu yahay uur. Okay? Lambarka saddexaad, gabadha waxay dareemi doontaa daal fara badan. Okay? Because jirkeeda isbeddel badan ayaa ku dhici doono. Waxaa ku imaan doona marka inay gabadha daal aad u badan dareentaa. Sidoo kale gabadha waxay isku arki doontaa mantag iyo labolabo. Okay? Anaga Soomaali ahaan waxaan dhahnaa walac. Gabadha inta badan subaxdii markay soo kacdo waxay isku arki doontaa inay lalabo dareemeyso, inay mantageyso. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha noo caddeynayo gabadha inay uur qaado. Okay? Sidoo kale waxyaabaha isku arki karto waxaa soo raaci karo madax xanuun joogto ah. Okay? Gabadha madaxa xanuun inay ka sheegato markasta inay tiraahdo madaxayga aad ayuu xanuunayaa. Paracetamol markasta iyadoo la arkayo inay paracetamol cunayso. Sidoo kale dhabar xanuun kama marna. Okay? Dhabarka inuu aad iyo aad u xanuunayo ayadana runtii calaamadaha ugu muhiimsan ayay ku jirtaa. Calaamadahaas waa calaamadaha la dhihi karo gabadha uur ayay qaaday. Sidee ku caddeyn karnaa marka inaad uur qaaday iyo in kale? Ileen anaga waxa hadda aan soo sheegnay kaliya waxaa waaye calaamad aad isku aragto. Okay? Waxaa lagu caddeyn karaa waxaa waaye in la baaro uurkaaga. Okay? Inaad guriga ku baaratid, mid guriga lagu baartaa jiro iyo mid isbitaalka lagu baaro. Okay? Kaasaa aniga aad iyo aad noogu fiican midka isbitaalka ah. Waxaa fiican inaad isbitaal tagtid, kadib dhiig laga qaado, la fiiriyo waxa la yirahdo hormoon la yirahdo beta-HCG. Marka beta-HCG hormoonkaas wuxuu noo sheegi doonaa hadduu badan yahay wuxuu noo sheegayaa inay uur jiro. Asagaa noo xaqiijinayo. Okay? Sidoo kale haddii loo baahdo, okay? Haddii loo baahdo computer maybe waa loo baahan karaa si loo ogaado cunuga meeqa isbuuc waaye. Okay? Meeqa isbuuc waaye? 8 weeks miya 10 weeks miya in la ogaado ayadan maybe waa loo baahan yahay. Sidoo kale haddii pointsgaas aan wax kale sii raaciyo, waxba wuxuu ku imaadaa gabadha markasta uur qaado waxaa fiican 3 bil kadib in computer la saaro. Okay? 3 bil kasto waa in computer lagu saaraa. Tusaale ahaan oo kale uur qaaday waa in aad tagtaa MCH ama hospital, khaasatan hospital. Markaad tagtid hospital uur qaadid 3 bil ugu horeysa waxaa laga rabaa inaad qaadatid vitamin. Okay? Vitamin la yiraahdo folic acid ayaa la rabaa inaad qaadatid. Waa qasab gabar kasta markay uur qaado waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inay qaadato folic acid. Okay? Waa vitamin. Vitaminkaas wuxuu ka caawinayaa cunuga inuu uu fiican yahay, ayadana uu fiican yahay. Sidoo kale waa in computer lagu saaraa. Okay? Bilaha ugu horeeya. Sababtoo ah bilaha ugu horeeya computer markii lagu saaro waxay noo sheegaan inta badan waa waxyaabaha lagu kala soonaan kara ay ka mid yihiin. Tusaale ahaan oo kale gabadha 9 bil ay gaartay. 9 bil markay gaartid oo kale haddii computeradaada dib loo raacayo in la rabo in la ogaado inaad dhaaftay waqtiga dhalmadaada in la joogo, inta badan waxaa la fiiriyaa computerkii ugu horeeya ee lagu saaro. Okay?
sababtoo computerka ugu horeeyay waa mid sax ayuu sheegaa. haddii bisha labaad lagu saaro computer bisha saddexaad lagu saaray inta badan micnaha waqtiga dhalmadaada ay ku aadsan tahay waa waxa ka hadlaya. Okay, waqtiga dhalmada ay ku aadsan tahay waxaa laga yaabaa bisha saddexaad oo haddii lagu saaro bisha lixaad iyo bisha sagaalaad haddii lagu saaro inay xoogaa isbedel ay sheegaan. laakiin kan koowaad ee lagu saaro saddexda bil ugu horeysa computer lagu saaro wuxuu sheegaa waqtiga dhalmadaada ay ku aadsan tahay oo inta badan si sax u sheego. So marka haddii aad uur qaadid waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaa rabo wuxuu yahay in la xaqiijiyo uurkaas, in isbitaal la geeyo, la fiiriyo hormoonkaas, in gabadha ay qaadato fitamiino, in sidoo kale gabadha computer la saaro bisha ugu horeyso. Okay, bisha ugu horeyso sidoo kale 3 bil kadibna in computer mar labaad la saaro. Okay, 3 bil kadibna in la saaro, mar kastana in aad la socotid isbitaal, okay, ama MCH, because isbedel kasta oo cunuga ku imaanaya waxaa waaye ma ogaa kartid. So mar kasto marka waa in la qiimeeyo xaaladaada caafimaad. waxaa jira cudurro gabadha ku dhaco markay uurka leedahay. Okay, uurka markaa leedahay cudur qaar aa jiro sida tusaalahaan oo kale hypertension aa imaan karo, sokor aa imaan karto. So marka si loola socdo caafimaadkaaga iyo xaaladaada markasta waxaa u baahan tahay marka check up inaad martid. Okay, so marka waxa ugu muhiimsan aan kula talin lahaa xitaa haddii marba aa uur qaadid la xaqiijiyo inaad isbitaal 3 bil kasta kadib inaad isbitaal tagtid, xaaladaada lala socdo, dhakhtar goonina aa ku xirnaatid. Okay, ma ahan inaad isbitaalkan tagtid kan tagtid ma aha. Okay, waa inaa hal dhakhtar ku go'daa kaas inuu xaaladaada la socdo, caafimaadkaaga la socdo, asigana markasto aa ku xirnaato. Okay, and thank you so much. haddii ay jiraan su'aalo aa qabtid xagga commenti noogu dhaafa, waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah tacaala. haddii calaamada kale aa isku aragteen xagga hoos noogu dhaaf. waa mahadsantihiin. Thank you so much.